maalintii suldaan siciid maxamed garaase lagu caanashuday buu yidhi waa khayr inoo soo baxay oo dad badani ay ka caraysnaayeen. maanta waxaan leenahay dadka siciid xaaji cabdulla ka caraysanow waxba ha ka caraysnaanina isaguna waa khayr inoo soo kordhay. munaasabadan ayaa ku saabsaneed shaacinta iyo gogoldhigga garaad siciid xaaji cabdulleh faarax daad oo lagu qabtay magaalada garow caasimada puntland, waxaana ka soo qayb galay nabadoonno, cuqaal, aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo cuqaashii munaasabadda soo agaasimay ayaa madasha ka sheegay kulankan iyo weliba waxa uu daaran yahay. dhanka kale waxay u mahad celiyeen dhammaan dadkii ka soo qayb galay shaacinta ugaaska. waa garaad puntland, waa garaad soomaaliyeed, ma garatay idinkana waa idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo shaacinta garaadka gogoldhiggiisa aad noogu timaadeen. aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. cabde baahi la wada qabay weeye, nugaal baahi badan bay u qabtaa, baan filayaa baahi badan waxay u qabtaa dadka ku kastaaba. hadde inteenaan haddeer rag baynu wada nahay, ninkii waxay la tahay wiil u dhasho, hadda curad baa u dhashay, waa loo hambalyeeyaa. waa nin isagoo siyaaday, marka isagana hambalyu leeyahay. inaad nala qaadataan, nala aqbashaan. hadda maalinba waxbaa ka dhasha dunyada, waxbaa kusoo saa'idaa. 35 sano 4 sano ka hor waxay taagnay nugaal ama mudug ama sanaag ama sool ama soomaaliba isinkeedu waxaan u taagnaa nambar buu taagnaa. waxaa moodaa ibri ama 30 sano 35 40 50 60 intaasba meel buu taagnaa. intaa uu kordhay wuxuuna ku xirnayd bulshada kororkeeda, ballaaranteeda iyo hadba sida isu beddelo. siyaasi axmed siciid ow nuur iyo nabadoon khaliif ow cali ayaa ka mid ahaa dadkii munaasabadda shaacinta ugaaska ka hadlay. sidii rag kaleba sheegeen waa khayr inoo soo kordhay weeye, khayr inoo soo kordhay. waagii aadan maax baa kelmaddaa laga hayaa, aadan maax ninkii ogaaba allahu naxariisto. maalintii suldaan siciid maxamed garaase lagu caanashuday buu yidhi waa khayr inoo soo kordhay oo dad badani ay ka caraysnaayeen. maanta waxaan leenahay dadka siciid xaaji cabdulla ka caraysanow waxba ha ka caraysnaanina isaguna waa khayr inoo soo kordhay. waxaan ka mahadcelinaynaa raggan xafladdan soo qabanqaabiyey macnaha badan oo lagu iclaaminayo garaadka. waxa weeye waa haddaan dhaho markaa waa idinla qaadanay, waana idinka aqbalay garaadka aad soo gudbiseen. waanu runtii hadda si fiican u garanayno magaciisa iyo macnihiisa iyo aqoontiisa iyo sharaftiisa iyo xishoodkiisa inuu istaahilo booska in la dhihi karo oo lagu magacaabi karo. waa dhegaysanaynay garaadka haddaa shaaciseen oo noo soo gudbiseen waa idinka gudub. waxaan leeyahay bishu meeshay ka dhalan jirtay baa laga eegaa, ninkaani waa nin dhaqan, waa soo jireen, waxa weeye waa nin istaahila kursiga maantay loo calmaday. waa jiibnay garaadka, waanu soo dhoweynay. nin baa jira afartaasi nin waxaa la yidhi waa la tashadaa, ninna waxaa la yidhi waa taliyaa, ninna waxaa la yidhi waa laga tashadaa, ninna waxaa la yidhi waa loo taliyaa. marka inaadan labadaas midka loo taliyo iyo midka laga tashada wax noo weydiin baan kaa codsanay. taas waa qodi garaad waxaan kaa codsanaynaa inaadan cid gaar ah aysan meel kugu soo xiran oo aan lagu waayin garaad. taasaan codsanayna, waxaan codsanaynaa garaad inaad talada reer nugaaleed iyo reer puntland iyo meel kastoo aad isin u tahay aad joogtidba inaad cadaalad wax ugu qaybisa.
بنتلان تانية مركي لاسا سيساند كي كون سغار بقل سغاشن يسي دادي يسي مادا لقن كا إيا وحقارت كو وحق هايان كووه كالين مغلقا قاتا بلشادا إيا وليبا نبادين تودا